ku sheegaya oo aan ku ogeyn oo ku naqaanay fudayd faan wuxuu ku darsaday bartilmaameedka qabiilo gaar ah, waxaana qaarkood u kaashanaya odayaal calooshood u shaqaystayaal ah oo beelahaas galmudug iyo hiir shabeelle iyo kasoo jeeda deegaan ahaan oo isagu qaab qabiil ahaan u kaashanayo. Hadda waxaa cadaadis xoog leh lagu hayaa xisaabiyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweyne Farmaajo uu keenay nin reer Puntland ah oo uu rabay inuu ka dhigo xisaabiyaha dekedda. Khilaaf xoog leh baa ka taagan oo wasiirkii maaliyadda wuxuu yidhi waa iscasilayaa, waa nin reer galmudug ah, waa nin reer cadaad ah, ninkii rabay in xilka laga qaado ninka reer Puntland lagu bedelo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, nin reer Hiir Shabeelle lasoo magacaabay. Waxaa diiday nin Farmaajo qaraabo ay yihiin oo ilmo adeer ay yihiin oo ku sugan garoonka diyaaradaha. Xilka qaadis laguma sameyn, hanti dhowrihii qaranka waa lagu xadgudbay. Waxaa kaloo xadgudub lagu sameeyey agaasimihii warfaafinta madaxtooyada, waxaa xilalka qaar laga qaaday agaasimiyaashii, dhammaanna waxaa la keenayaa dad qaab qabiil Farmaajo uu ku soo xulay ama qabiilkiisa mareexan ha noqdaan reeca Budwaaq ama qabiilada kale ee madaxweynuhu uu ku abtirsada ha noqdaan sida reer Abtiyaashiis. Shirkii hadda Ingiriiska ka furmaya Berri adoo Alla idmo waxaa la waday ra-iisul wasaare ku xigeen oo matalaya Somalilan, war aawe gobolkii Banaadir. Somalilan qof Soomaaliya xil ka qaban karo Koonfurta iyo Puntland iyo meel kale jiro ma jiro. Maxaa looga tagay guddoomiyihii gobolka? Maxaa looga tagay ku-xigeenadiisii? Aaway, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu cuno xaqa dekedda Muqdisho. Wuxuu rabaa isagii dowladdiisa inay biishaan xaqa garoonka, guryihii dadka miskiinta ahaa ee lacag canshuur oo baada lagu rogay. Dariiqadii waa la mari la'yahay. Xildhibaano qaarkood dumar ay yihiin oo madaxweynaha qabiilkoo ka dhashay ahaa dadkii guryaha hadda xoog ugu haysta oo ciidamo keensanayo. War dadkaas 4 milyan ku dhow oo xamar degan, aaway xaquuqdoodii madaxweyne? Aawa ra-iisul wasaare xaquuqoodii? Yaa ku matalaya shirka London? Somalilan ra-iisul wasaare ku-xigeen baa u waday. Maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ama ku-xigeenadiisa ama waxgaradka odayaasha dhaqanka oo qaybgeli weysa shirka? Madaxweyne, ruqdad qabiil oo Siyaad Barre ku dheehan baa dadku ay ka arkaan. Afkaaga waxaa laga hayaa inaad tiri Siyaad Barre wixii ka dambeeyey dalka dowlad kama jirin, iyadoo madaxtooyadii dowladda ay kugu wareejinayso. Qaar ka mid ah qurbajoogta iyo qaar ka mid ah dadkii gudaha jooga ee reer Muqdisho ah ayaan rabaa inaan qadka u furo, kadibna wax yar aanu iska niraahno qadiyadda qabiil ee madaxweyne Farmaajo. Jamaad Jeesto, waa ku salaamay boqoradda Holan. Allah ku sharfo adiga caruurtaada. Waxaan leenahay madaxweyne, sidaa ku socotid sanad kuma sii fadhin kartid madaxtooyada. Reer Muqdisho iyo reer Koonfurta waxay kaa dhadhansanayaan caadifad qabiil. Waxaa wax ku xulaysaa qof jeclaysi. 4 madaxweyne Ingiriiska u waday, 4 madaxweyne Ingiriiskii waxaa ka dhacay qofba jaaliyadda madaxweynaheeda soo dhaweysanaysaa, waana waxaa adiga keentay madaxweyne. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hiir Shabeelle, 4 madaxweynaha isbarbar socota. Kala dambeyn ma jirto, cid ku tixgelinaysa ma jirto, cid ku sharfaysa ma jirto, waa wax adiga laga arkay. Caadifad qabiil oo weli nuuc ugu xumaabaa kugu jirta madaxweyne. Dadka madaxtooyada aad keensatay waa dad iyaguna caadifad qabiil ay ku jirto. Waxaa maanta nala soo hadlaysay walaasheen Hanaa Abuukar oo ah gabar ka shaqaysa samafalka oo hadda Muqdisho ku sugan. Waxay sheegtay in madaxtooyada laga soo qorsheeyey in la dilo oo ay ka badbaaday isku daydil. Madaxweyne, madaxweyne, shalay ballanqaadiya been baad sheegtay. Annaga waa ogeyn inaad beenlow tahay, waa ogeyn kelmadahaaga inaanu run ahayn, siyaasadaada qiyaano ay ku dheehan tahay, siyaasadaada qof jeclaysa ay ku dheehan tahay. Madaxweyneyaashii kaa horreeyey waana la dhaliili jiray, waana la ammaani jiray. Cid ku ammaanaysa ma hayno. Nuruddiin Macalin Mukhtaar saxafi sare waa ku salaamay, su-aalahayga waa isoo weydiin kartaa.
لكن waxaan jeclahay inaan qad ka soo galiyo dhowr qofood oo qaarkood ingiriiska ku sugan oo u diyaarsan madaxweyne bannaanbax adiga lagaga soo horjeedo madaxweyne in meel beeshi caalamka ay fadhiso lagu yiraahdo qabiiliistaa tahay qurun baa tahay morgan baa keentay balaayaa waddaa axmed madow baa sare u qaaday in lagu yiraahdo madaxweyne ma dan baa kugu jirto waxaan jeclahay inaan hadda dhowr qof qad ka soo galiyo su-aalihiina aan ka jawaabo inagoo joogto ka dhigi doono barnaamijyadan caadifada qabiil ee farmaajo aan ku soo bandhigayno waxaan jeclahay inaan hadda dhowr qof la hadlo halo walaal mi maqashaa codkaaga sare u qaad magacaagii meeshaa joogtid magacaygu waa xasan axmed salaad waxaan joogaa waddanka finland run ahaantii haddaa barnaamij ka dhex galo madaxweynaha soomaaliya farmaajo oo loo hami qabay inuu noqdo mid isbeddel ka keeni kara ummadda soomaaliyeed meel kastana looga soo bannaanbaxay oo laguna rajo weynaa fursadihii ka horreeyey madaxweynayaashiisa ee helay uu helay laakiin uu noqday wuxuu noqday mase waxa loo malaynaya run ahaantii wuxuu la soo baxay kowdii kelimaadkiisii ugu horreeyey oo ahaa 26 sano waddankan dowlad kama dhalan taasoo aaminsanaa dowladdii dadka cabulin jirtay maxamed siyaad barre hogaamin jiray iyadoona laga dheehan karo dadka uu haddeer soo xulay oo yuusuf garaadba afkiis uu ka qirtay inay dowladdii dimuqraadiga weli jirto dowladdii kacaanka taasoo ay dad dhibaato fara badan u geystay sidii soomaalila in diyaaraday ku duqaysay maxamed siyaad barre oo waddanka dhibaato fara badan u geystay uu fikraddiisa haddana uu weli aaminsan yahay maxamed siyaad barre isagoona qabiilo gooniya ataagaya gobolka banaadir xaqiraya hir shabeelle xataa waxyaalo badan cunaqabatay uu kusoo rogay dhibaato fara badanna u geystay marka run ahaantii wax indhaha la iska tiri karaa maaha run ahaantii xer ilaaliyaha si guud oo looga qaaday farmaajo xilka xadshiiq ayaa ku wareejiyey si nidaam iyo dowladnimo ugu wareejiyey oo nidaam oo walaartinimo leh isagoona xasan iyo farmaajo aysa isu qabiil ahayn laakiin wadaneed iyo dadnimo ugu wareejiyey xilka laakiin muxuu farmaajo ka dhaxlay bedelkiisii xer hantidhowrihii qaranka ayaa si xog leh xafiiskiisa loo jabsaday nin kale oo abtigiis ayuu ku wareejiyey xataa baarlamaanka soo jeedin ayay isaga lahaayeen wasiirada laakiin xilka qaadis maysa lahayn laakiin maxaa dhacay haddaa god qodaysa hadheeraana la yiri inaa ku dhici doonto lama ogey taaso oo hadda gaafo uu muxuu ahay xilka xanaf uu xogayihiisii uu si bareera ugu dilay magaalada muqdisho taasoo haddana uu weli uuse ka hadlay iswasaaraha uu madaxweynaha uuse ka hadlin ilaa haddana gaafo cid la hadli karay ay jirin taasna ay ku tusayso in ay meesha ka jirto waxyaalo fara badan dhibaatooyin fara badan gobolka banaadir haddeer shirka london laysugu yimid kamuuse soo qeybgelin taasna waxay ku tusaysaa in farmaajo dadku magacowday ay yihiin dad brownown oo magacuyaala titl ku lahayn bulshanimada ay xataa dadka ay dad awoodi kara ama qadiyad soomaaliyeed ay ku jirtaysa ahayn laakiin ay yihiin dad dana gooniya fiirsanaya taasoo xataa ay dhaqdhaqaaq bulshanimo xataa aysa u muujinayn gobolka banaadir haddeer wuxuu kusoo rogay magaalada muqdisho in 2,500,000 oo shinni soomaaliya guri kasta laga qaado taasoo la micnaha 95 doolar ummadda soomaaliyeed abaara ayuu ku jiray in si qasab looga qaado 3 bilooda taasoo la tusay in cadaalad darro iyo tagafal ay gobolka banaadir loola jeedo taasoo aniga dhaliisha waxaa u soo jeedinaya dadka gobolka banaadir u dhashay dhibaatada saaran iyo dulinimada saaran waa cad yahay ninkii ogaan lahaa farmaajo warkiis waa cad yoo ah in beesha hawiyo si gooni uu u beegsanayo uuna kala dagaalamayo horumarka iyo noolashaha iyo wax kastoo bini-aadanimo ku saabsan taasoo ay wada cad iska muuqato dad qaar ayaa qaba in farmaajo muddo loo sugo muddada loo sugo ma markay dadka baaba-aana ma dib in loo qaxo cabdulaahi stuugiis 2007-8 dadka ceelasha ay tudnaayeen oo qaxooti dib loogu laabto marka runaantii anigu waxaan is dhigi karaa farmaajo waxa uu u dan leeyahay keliya waa arsi iyo intii horumar ay koonfurta soomaaliya gaartay shabaab iska saareen in dib ay jahwareer ugu soo laabtaan dib u qaxaan dib muxuu ahay uu meeshaas dhibaato fara badan u geysto iyadoona xataa wax kale iska daayay uu awoodi waayo farmaajo dadka muqdisho degan gabdho soomaaliyeed oo madaxtooyada cunno geyn jiray
inuu xataa cunnadii kala dagaal ay geyn jireen dad quudkooda ka raadsa, inuu xataa wax tare iska daayay, xataa wuxuu la dagaalamayaa dadkii noloshooda ayuu la dagaalamayaa. Farmaajo haddana wax kale oo aad loola yaa waxaa dowladda maasha allah waa taa ku jir gabadha qatu ku jirtaa siinayna walaal mana maqashaa waa 15-kii Shacbaan. Halo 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 walaashay gabadha qatu ku jirtaa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum Maxamed Bashiir, waa ku salaamay. Waa ka qaad walaal, magacaagu meesha ku sugan tahay? Aab magacaygu waxa lihada Jaar, waxaan joogaa Finland. Intee joogtaa? Finland. Finland. Yes. Haye bal maxaad leedahay hadda farmaajo? Waxaan oran lahaa madaxweynaha horta saddex shay baa isaga qasan. Haye. Waxay tahay saddexda shay isaga darsoontay in xil loo dhiibo, in xidid loo dhiibo, in xigaalo loo dhiibo. In xil loo dhiibay, in xidid loo dhiibay, in xigaalo loo dhiibay. In xidid loo dhiibo waa kala garan waayay. Waxa loo dhiibo waa xile, ma ahayn xigaaladiisa iyo xididkiisa looma dhiibin. Si fiican. Talabaad, gobolka Banaadir xuquuqdii iyo dadnimadii uu lahaa wuu dilay, waa la wadi jiray gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho. Isagoo markaas matalaya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, maanta gobolka Banaadir waxaa la yiri natin. Teeda kaleeto waxaan u sheegayaa daacad ma ahan, daacad ma aha ninkan ee reer Muqdisho canshuurta dagada laga qaaday, canshuurta laga qaaday airportka, waa dadka bicmushtariga ee hawiye lacagtooda waa, iyo gabdhaha jaadka gadaya ama gadaya yaanyada iyo caanaha iyo lacagtooda. Hadii aan lagu maalgelinaynin dadka Muqdisho oo jidadka loogu dhisaynin oo dadka baanu ganacsatada aan lagu dhiirigelinayn, canshuurtiina yaan la qaadinin. Nin walba baarlamaanka ka yimaada dagad buu leeyahay, canshuurtiisana idiima timaado xisaabtama. Canshuurta Muqdisho iska leh laguma kordhin kara dadkeenna, war dadkeenna cunucuno qabateen uu rabaa inuu ku sameeyo. Markuu yiri irbaal walbata lacaga laga qaada, habarti ayada canshuurtii laga qaada, canshuur kalena waa laga qaada, suuqa fadhiista waa laga qaada. Wari ma dhiigaa laadihin ninkii baarlamaanka Jubbaland ka yimaada ha laga biilo Kismaayo dagadeeda, kan Puntland ka yimaadana dagada ha laga biilo, kan ka yimaada Soomaaliland ha laga biilo dagadiisa. Jib waxaa iskala lacagta inta kaleeto canshuurteen iyo waxaan annaga isku maalgelinayno. Waa ka qaadayeeni jirinin war tashta war ninkaan waxa waayasin jawaama guran kaloo suulasha kaa galana. Waata hadda waxaa socda ee abaabul waxgaradkii, aqoonyahankii, haweenkii, culimaudiinkii maamul lagu sameynayo gobolka Banaadir, maadaama gobolku yahay hooyadii dalka, maamuladii kale ay soo dhismeen. Bal sidee u aragtiin haddii aad tihiin? Waxaan su-aasha kaloo ku weydiinaa Maxamed Bashiir, waxay tahay war dad horta soo dhul Ilaahay kuma beerin ma iimaansadaan? Xamar ma tusbaxay ku wardinayaan iyo xabba sawdada daawada lagu sheega oga daadatay? Dhul male miyaa dadku dhul male miyaa? War iimaansada dhammeeshu Ilaahay idin siiyey, ummad walbata qoomad walbaba Ilaahay meel buu ku beeraa. Xamar dad baa Ilaahay siiyey, masiirkeedana ka talin kara. Waxay ku leeyihiin guryaha maqan, guryaha maqan. Waryaa dadku magaadaha saarnaan jira ma iyaga kaliya gurya lahaa? Mala su-aashaas ma la weydiiyey? Taabudse markuu leeyahay dadkan soo celinaa xuquuqdiisii, dadkii la dhacay tiriyo maalintuu qabsaday ilaa hadda artaan lagu joogo, la dhacayo oo la baabinayo, xuquuqdeeda ma keenaya? Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaal. Barnaamij maxaa haysaa? Waxaan ka hadlaynaa xaqii Banaadir, qadiyadda qaabka qabiil ku dhisan farmaajo. Magacaagii meesha ku sugan tahay? Salaam calaykum salaam. Waxaan ku suganahay magaalada dalka Switzerland, magaalada Geneva. Magaalada Geneva. Arrintaas waa arrin aan raadinayo anigu. Waxaan ahay dadku ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir. Si fiican. Marka hore waa idin salaamayaa. Waa kaa qaadnay mawduuc hore usii gal adigoo magaca noo sheegay. Aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijka aad wadaan iyo xaqiiqada sida aad u taabanaysaan. Marka xigtana waxaan ku leeyahay sideedaba qofka bini aadamka waxa wanaagsan waxa uu leeyahay inuu helo. Si fiican. Maanta shir baa lagu qabtay London, gobolkayga aniga qof matalaya mala, dowladda ninkii soo dhaweey aan ahay jawhar ka soo dejiyey magaalada Muqdishona keenay. Si fiican. Nasiib darrasi waxa maanta magacaygii qof matasha mahayo, waxaana laleeyahay
Soomaali waa midowday Soomaali waa isku timid alle waa nasiib darro maxay ku dhacdaa marka isleedahay in qofku matalayo 4 milyan meel ay degan tahay dad ku dhow aan shirka laga qayb gelin wallahi ku horta waxay tahay qaladka wuxuu ka socdaa dawladda haye ugu horreeya madaxweynaha ee wasaaraha sif rais wasaaraha kama qayb gelaya shirka hadda maya ma dama rais wasaarihii wadanka uu yahay magaca uu ku joogana uu yahay magaca hawiye waxaan runta laga sheegaa fiican sif fiican xuquuqdii gobolka banaadir oo asaga ku dhashay ku soo koray uu xaqiray sif fiican sidaadana waxaa wanaagsan soomaali hadday federaal qaadatay oo la kala baxay in federaalku uu noqdo mid soomaali oo dhan ay u dhintaan sif fiican tan labaadna waxaan ku leeyahay waxaan weydiinayaa sharciga sidiisa gobolka banaadir muuqataa 4.5-ka gobolka banaadir muuqataa soomaali 4.5 ku kala baxday sif fiican maanta hadduu madaxweynaha sameeyo hadduu dalka soomaaliya u daliyo hadduu sameeyo hadduu madaxweynaha koonfur galbeed ka qaado oo nin kale u dhiibo ama jubbaland uu ka qaado oo qof kale u dhiibo aniga maanta wixii ka dambeeya dowladan ku faylaa si fiican laakiin isbeddel kasta oo dhaco asagoo matalaya taliyaha booliiska asagoo matalaya soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaarihi asagoo matalaya soomaaliya oo dhan wasiiro kasta iyo gobollo walba xildhibaano walba laga keenay maanta in isbeddelka keliya uu ka dhaco gobolkii banaadir waa arrin aad iyo aad u fudud waa tahay qadka ku jir dad badan baa qadka ku jira oo su-aalana soo weydiinayo waa qadkii ku jira waa idin ku soo noqon doonaa waa ogolahay laakiin waxaan kuu sheegayaa gabagabadii warkaan ku leeyahay horta waad maasantihiin tan kale waxaan ku leeyahay waxaa jira qaldaad badan in la saxo u baahan dowladdana sideedaba waa ku fadixoodan leenahay haddana waxaan diyaar u nahay barnaambaxyada ingiriiska inaan ka qayb qaadano haddii rabbi yihahdo insha allah 11-ka berita dhacay hadda marka ma ingiriiska ku sugan tahay mase Switzerland insha allah caawaan jeclahay inaan baxo tikidkaygu waa ii go-an yahay caawa waxaan rabaa inaan ingiriiska landan ka degtano berina aan dadka kala qayb galo tan looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo waa tahay banaanbaxyo kala duwan baa dhacaya kuwa axmed madoobe looga soo horjeedo hogaamiyaha maleeshiyada kismaayo xooga ku haysta aniga axmed madoobe shaqo kuma lihi axmed madoobe maamulkiisu ka taliya waxaa ku dhegana waa maamulkiisa aniga waxaan ku deganahay madaxweynaha khayaanada miiran fanka miiran dadka isku soo sawiro ee dowladda beenta ee xaqdarada mas-uulka ka waa tahay qadka ku jira farmaajo waxaa madaxweynuhu uu yahay muddo 3 bilood ah safarada uu ku baxay waxay ku dhow yihiin 7 safar haddaan qoldarin ama 6 waxaa la dilay dad ka badan 100 qof waxaa dhacay qaraxyo wax la jira ayaa la dilay muddada dowladdana 3 bilood marka hadday sii jirto imise kama ayaa baabiga waa tahay waa idin ku soo celinayaa waxaa laga soo wacayaa ingiriiska Faisal Cabdullaahi waa tahay waa idin ku soo celin doonaa waxaa ingiriiska iga soo wacaya si fiican Faisal may maqashaa Faisal ku jir Facebook-ga lagu jiraa waxaan jeclahay inaan ka baxsho Facebook waa tahay soomaalida ingiriiska ila soo hadlaysa oo banaanbaxyada u diyaar garoobaysa Faisal may maqashaa waxaa ceeb ku ah madaxweynihii qaranka in lagu yiraahdo madaxweyne waxaa tahay tuug madaxweyne waxaa tahay qabiiliste madaxweyne waxaa tahay qaa'im madaxweyne waxaa tahay qabiiliste madaxweyne beelo gaara faquuqaysa in dad soomaaliyeed ay isku soo baxaan oo ingiriiska madaxweynihii sida ay ku yiraahdaan waxay ku tahay ceeb Faisal Cabdullaahi ingiriiska ku sugan tahay sidee ii maqashaa si fiican baan ku maqlaa maxamed shiir aad baan ku salaamayaa bal ingiriiska banaanbaxyaha ka jiro madaxweyne farmaajo lagu eedeynayaa laleeyahay ingiriiskii waa ku sugan tahay bal sidee wax u socdaan waxaa jira banaanbax looga soo horjeedo farmaajo oo ka dhici doona magaalada London oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen rag badan oo ka soo jeeda gobolka banaadir iyo dadku hareereysan marka si fiican ay u socdaan laakiin farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabkiisa khiyaana madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabkiisa khiyaana wuxuu ku yimaada been wuxuu ku dhaqmaa been wuxuu ku dhaqmaa qabiil dadka dhan oo soomaaliyeedna waa ogyihiin inuu farmaajo yahay nin qabiilista ah
أو دلتي سأنا أنا دخل أنا ربي هاي مرك هذا الحوينو وحاسو كحد دبي وحاسو شيء محنو شيكته فرماجو مرك هو حلك يمد وحو سمي سمارو وحكو بقته واحد إلى 4.5 سيف يعني هيكون واحد وحال أو فرماجو كي منه 4.5 سيف يعني ومشا وحكو جوغا وقبيل فرماجو مرك هو يمد gobolka banaadir lama tashanin beerihi gobolka degana mana mana waxa uu tashay lama sameeyay wuxuu sameeyay group oo asaga rabo inuu dadka ku afduubo ayuu sameeyay si fiican oo wali ku badan qurba joog lama tixgelin dhalinyarada gudaha wax ku baratay amerika iyo ingiriis ku joogan aan soomaaliya xaaladeeda dadka ka warqabin farmaajo u yartay waa tahay waan kugu soo noqon doonaa dad kala duwan qaar ka mid ah taageerayaasha farmaajo ama soo wacaya waxaan siinaynaa inaan fursad siinaa isku dayaynaa oo mucaaradka kaliya fursad aan siin aadaa baxsatay maxamed bashiir waa tahay geelow guhaad qadku ku jiraa geelow may maqashaa wacalaykum asalaam geelow dad kala duwan baa soo hadlay waxaan filayaa inaad tahay taageerayaasha farmaajo haddaanu qaldanayn dad kala duwan baa eedeynaya madaxweynuhu oo leh waa qabyaaladiiste waa nin qabyada qabiil daaroodka ama mareexaanku way aada ugu weyn tahay waa nin raba beelo gaar ah oo koonfurta dega inuu bartilmaameysado oo awooddooda dhaqaale middooda cudud middooda aqooneed iyo middooda ciidan inuu wiiqo aragti ahaan arrintaasi maxaa ka leedahay horta taas waa midda a qabtaan in badan oo dadoo idinla midah inay qabaan waa suuragal si fiican laakiin waxaa suuragala intaas inuusan ii sheegay wada qabin wixiina laga dhigahayo qabiil oo kale waana iska caadi dabeecadda soomaalida maalinba ninkii qabta in la yidhaaho waa ree hebel iyo ree hebel buu wax u wadaa fahmaysaa iyo ree hebel buu wax la wadaa laakiin aniga haddii hadda mawduuca uu caynkaas yahay inaan gobolka banaadir iyo wax ka hadlayseen baa umalaynayo magaaladaydan rabay oo xudunteeday taal inaan ka hadlo waa ka hadlaynaa gobolkan waa ka hadlaynaa gobolka sababta loo diiday oo looga tegay oo shirka aan uga qayb galayn waa arrimo la xiriira dhinaca qabyaaladda sida dadka badan qaarkood ay qabaan aragtiduna ay tahay gobolka meesha haddii ay ahayd nidaamyada jira oo maamul goboleedyada haddii maamulka loo aqoonsan yahay maamul goboleed oo kale haddii laga tegi lahaa qalad bay ahayd laakiin hadda asaga sida lagu sheegay gobolka in ay maqaamkiisii weli rahman yahay oo ii sheegay aan go-aan dhaba laga gaarin taasaan qabay anigu aan filahayo sida wax loogu samayn lahaana in laga hadlahayaan moodahay laakiin mid shaksi haddii ay tahay farmaajo intaa u qabtaan inka badan baa dadka aad ku xaglinaysaan u qabaan oo la leeyahay ii sheege asaga laftiisaba aan ii sheege tolkiisii reerkiisaba aan xaggooda u jeedin oo ii sheege dhinac kale u jeedo marka taas mid shaksi ah hadda inaan ku dheeraado ma rabo laakiin haddii ay gobolka ahaan lahayd midda ah waa wax waan ka dhihi lahaa laakiin middaas shaksiga waa taas cafan hay gobolka maxaa ka leedahay gobolka arrintiisa waa rahman tahay in ii sheege gobolka maantana maqaal baan ka qoray sidaa og tahay gobolkan misaal anoo adaayad ka bixinahayaan waxaan idhi waagi cabdullaahi yuusuf iyo sheekh shariif iyo qadiyadda amisom garaacista iyo bombada ay ku tuuraysay muqdisho isku si looguma qayraysnayn cabdullaahi waagiisi waa la qaylinahayay shariifna waa laga aamusay waana qabiilkaas wax kale oo cillada ma ay jirin maanta in gobolka xata oo tabta ay tahay ay ahayd in ii sheegay markii farmaajo yimi la wada qayliyo onuka onuka la wada yidhaaho taasna dhibaatadeeda leedahay laakiin waxaa fiican in caasimadii muqdisho weeye maqaam gaara yeelanaysaa waa halbowlihii soomaaliya intaa ayadaa sidii awalba loo xeerinahayay oo lasaga imaan lahaa lasaga waxayn lahaa iyo nidaamkeeda taas ayadaa waa wax macquula waana rahman tahay taa ayaa laga hordhicin waa tahay geelo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal su-aasha koowaad waxay tahay waxaa dhacay su-aasha ka horta aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay waxaa soo hadal qaaday dagaaladii dhacay dagaaladii ugu cuslaa xamar xilligii dowladdii shariif ay ka dhaceen oo meelo badan shabaabku ay soo qabsadeen haddana dib looga qabsaday gobollada hadda shirka ka qayb galaya ingiriiska iyo muqdisho caasimadii tiro ahaan dadka ku nool marka laga hadla muqdishaa badan daqli ahaan iyo dhaqaale ahaan marka laga hadlayo iyo ilbaxnimada meesha ay ku horeyso ama ku dambaysaba waa muqdisho
ماشي عيد كسته ومرايدي دلك اسكا اركيس وا مقدشو دغالده يا قرحيدي ديب كاست واحد القادي ددك كو بابا ايو اما كو سو بابا اي حدنا انغول ولين دباتدو هيستو وا مقدشو دقالها لا قنايو دولتو اي قنايسو ماشي كا قنايسو وا مقدشو تاسو تاسو اشكوبات واخ لوو ضيعاي ما غرانايو دولته شيخ شريف شيخ احمد حسن شيخ محمود شرار عالمي دعاي هدي اي دنمارك نقطو هدي اي بلجيم كان هدي اي جوغا نقطو هدي اي انجليز كان نقطو انت بسر تركي وا كدعاي انت واخا لوو عصوميي قاركود اوغياش دقن كان لوو دحتا غودوميها غوبلكا هدبا قفكي غودوميها غوبلكا مقام ييلان اسمام الغوبلاد يي نوقن لكن قدوميها قبل ما كان سجوجا أيه بلشة مثلا يا شركة إنجليز كمونجابة جوجا شركة دنمارك سدوا كله هذا تابد أو مقارسار أو فرماجو أو كان صلي محل لو قلت يا أسلا ده نورت بشير ودا سيدا إيسا وعلي حكم نوا يوح معقولة إن لك لقاطة أي تهاي مدة إيش مقدشو النظام كذا مقدشو maamul goboleedyada kale madaxweynayaal baa ka tagay laakiin muqdisho waxaas oo dhan waa ka sarreysa waxaan matalahayo oo ayadiiba muqdisho ay xarun u tahay oo halbowlo ay tahay wadnihii soomaaliya ay tahay madaxweynihii dalka oo astaantii qaranka wata oo calankii soomaaliya wata horta muqdisho loo nisbeeyey oo tagaya meesha oo aana maamulada aa sheegaysa midna aan ahayn madaxweynihii shan madaxweyne hadaba shan madaxweyne oo ku mansaba shan madaxweyne oo xilka uu haya hayo casuunto isaga aanu casuumin waa for example waxaasoo dhan aa sheegayso muqdisho taabid iyo farmaajo waa isaga mid waxaana titleka ugu weyn ee muqdisho ay dheer tahay oo dadka aysan dareemayn oo ay wadataa waa magacii soomaaliya waa halbowlihii soomaaliya waa xaruntii soomaaliya madaxweynaha soomaaliyana codkiisa ku matalahaya midda ah amnigana waa jeclaan lahayn muqdisho inay amni noqoto oo saraaxa dadka hadda waxay u maleeyaan anigagan kula hadlahay kobii sagaashankii nidaamkii qabiiligaaba anoo keligay kaga cararay oo wallaahi waa dhaaranahay weysaan qabaa casir baan ku kaday hadda wixii kow iyo sagaashankii dhacay adeeso maantana caruurtaydii oo dhan baan ku aaminay oo aan u diray oo ku nool oo muqdisho joogto ma sadaqaysaa naftayda anoo keligay kala cararay maasaas rabaa inaan su'aal ka weydiiyo caruurtaada dowladda jiray ma keenin hadda maxaa u keentay dhagayso bashiir hay dadka waxa weeye dadka ummadda in la isu keeno oo la isku soo dhaweeyaa fiican gurigaygii baa nin kale degan yahay oo guri kale aan ilmahaygii dejiyay meeshaan keliya aan shalay kaga qaxay haddaan saraaxa in kuu sheego wata geelo aan ku weydiiyo caruurteeda hadda keenaa tiri caruurteeda hadda keenaa tiri markii isbedelku u dhacay kahor farmaajo iyo xasan baa ka horreeyey haye ma sadaqaysaa inay xasan iyo farmaajo ka hor ay ka horreeyeen oo aan dejiyey meeshaan shalay aniga oo shaqsi aan naftaydaan kala cararay nidaam qabiila marka tii koy sagaashankii waxaas hadaba cararina nimayo waxaad yeeshaan dadka waxa sukaya midda koowaad iga bilowdo aa farmaajo taageero u tahan qaba haddaana qaldareenna dadka warayso aniga farmaajo soomaaliu igala mid yahay taageerana uma ihi hadduu ilaahay ku ogol yahayna ii sheegee mareegada tahay geeladaq leedahay reer baa ku tahay ku taageeraysaa aday ku jirtaa reerkii dhan nin iyo naag beesha hadda adiga saaxiibtii geero aa ka dhalatay mareexaan nin iyo naag saqiir iyo kabiir sheekh iyo wadaad kii waanla iyo kii fiyooba kulli farmaajo taageeraysaan ha xumaado ha fiicnaado maya taas aday kula tahaywax mucaarad ku ah walaashiisaan ka arkay idil xog rasmi ah inaa ku haysaa fiicnaan lahayd laakiin waxaawax hadda igu maqaala oo saaxiibkii maxamuud carab uu ii sheegay in mareexaanka gado albaabada uu ka xirtay madaxweynaha mareexaankii galguduud albaabada loo furay kolley reegad inaa taa ma sheegi karo dad kala duwan baa siinaynaa geelo dib baan kusoo wici doonaa wax badan baa ka sheekaysan doonaa haddii allah awoodulu raali ka noqdo saaxib waa tahay waxaa sharaf dhac ku ah madaxweyneheenii soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo in lagu banaan baxo la yidhahda qabyaaligiista xun baa tahay qaa'im baa tahay beenlow baa tahay tuug baa tahay iska horkeen baa wadaa baabi'in beelo gaara waa ceeb warshaday qof reerka farmaajo ka dhashay oo xasan sheekh taageerayaa noo sheegi kara maanta kulli xasan sheekh way kula dagaalayaan qadka qofka ku jiraan siinayaa halo walaal may maqashaa
عودك هذا سرق وقاد ما قاعد ماشي بسوق أنت. هذا هو سلام عليكم. بات عودك هذا قابن عودك سيفي عن. سيفي عن سيفي عدوك ولا. آه سوري. وأنا أقول لك أن أنا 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 marka arintan xalay xalay ka dhacday London ee qof walba London joogana waa ogyahay goob joog buu yahay waxa meeshan ka socdo waxay cadeyn u tahay siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya ka jirta marka la fiiriyo aan waxa dareemi kartaa madaxdi maasi isku timid dadkii maasi isku yimid iyo xataa shacabkii qaxootiga ku ah meesha tan London waxa ay ku dhaqaaqeen xalay waad garanaysaa waad u jeeday waa la way hal qof oo arinta Soomaalnimo oo wadan qado waxana keenayso marka dadku ay ku jicalaadaan waxay ku hoggaansamayaan hoggaankaaga in ay ka qabyaalad ka arkaan soo dhaweyntii oo qabiilada iyo kooxaha iyo maamulada loo kala baxay inay sabab u aheyd siyaasad xumada rajiimka hadda xamar ka talinayo waa dareemi kartaa galabta ugu dambeysanina wadoona ugaas in la leeyahay anu mareenaya baa lagu dilay ka xadameen u dhow qeylinaysan dan Soomaali wadan qabyaalada ku taageerinay farmaajo shalay madaxweynaha uga horeeyay waa la dhaliilay waxba laga sheegay waxa la amniga ku fashilmeen shir bay ku fashilmeen soo dhaweyn qaab daran bay sameeyeen yani maanta inta shalay uu sheegaysan baa la sheegaya shalay hadda u riyaaqaysa dhaliisha aanu jeedinay maanta waa inaad garataan dadkan qabyaalada dilootay ee madaxay ka martay in dabadi shalay uu qaaday farmaajo madarkaysa darad xamar iyo afgo inta ka dhaxaysa wal xirlaami waa taariikhda ugu horeysay maxamed bashiiro ee soo martay madaxweyne soomaaliya afgo iyo ilaa muqdisho iska xirtay bila macno exactly wax yani waa taariikh nagu cusub anaga waxaan ugu jirnaa moqta madaxda naga horeys war cabdullaahi isuu xabashi wataa waddanka yimid wuxuu xirtay aeroportka iyo madaxtooyada wax caadi iska nolosha kamid noqday laakiin waxaa la sheegay hooyo masaakiina oo ballan ku lahayd wallaahi billahi talaa nin baa xamar iga sheegay ballan bay digtar ku lahayd baa la yidhi waxay ka soo dhaqaaqaysay ceelasha biyaha gras valley meeleed ma aqaane waddadii way mari weysaa la yidhi subaxaas ballantu waa baaqatay digfeer aad ogtaa qaabka lagu galaay dhibaatada loo maray yaa mas-uuliyadda qaadaa marka madaxweynaha aan iswaydiino madaxweyne waa madaxweyne jiro sharci buu ku yimid legendi buu haystaa waa sharciyad buu ku joogaa laakiin waa inaan iswaydiin war muxuu soo kordhiyay وتهي خطك خبو أي صاحب كي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو كتب قرآن بو كل نارتي كتب كلفتي جسو كبن شيء سدوا قوة السين مدحوين النمو ما هن وهو جامية كوح نمو وهو جامية قبيل نمو مدحوين وح كبدل سدوا قوة مدحوين فعل كوسع تد كوان تو مدحوين مجوكتها ايه وجهه ايه مدح وينه قد يد قبيل ايه كوكو جرت كديرو مدح وينه استو مدح وينه اس الشرف مدح وينه قرن كاتها ان لو يراد توق باتها قائم باتها قبيال ديستا تها او صومالي اقون يهن له وح غرد له وقال له ايه كوكو بنا بحدو لا كوكو داري مدح وينه وحلف لنا يما dadka shalay waxay ku lahaayeen farmaajo madaxtooyada la ugu geeyay aan arko farmaajo laakiin maanta waxa lagu leeyahay farmaajo waa tuug farmaajo waa qabyaaladiiste farmaajo waa qaa'in dadkii dhan calamey wataan sawirada la jeexjeexaya madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii qaranka doorashaa ku timid xildhibaanaha ku doortay
بارلمان كان لفتي سوحا كجرا كوا من تري أهان والان أو عادفات قبيل كجرا إسوي سينا نمبا قدرتي الله كتبي أو أنت وزير بوها لا من حريستو لكن بان أبورك يا بربغان دادا لوضو ماذا حوينا أذاك كوة ماذا حوينا تدك قبيانا دا كجرت أذيا كوكا قبيلة لا يوجد بان لي واح قبيلة لا يوجد بان ماذا حوينا قبيل با كتبت بدوميا بارلمان قبيل با كويمت رئيس الوزراء قبيل بكويبي قبيل باكوجو تامرك قبيل عيد كجود مدح مدح وين هنا إسكودين إن قبيل لجارة برتل ما ميستت قبيل لا تدق مقدسه محقق حقرت مدح وين سجاشن ما بقول ما مروح كير الجوتة بقول قفدت كل كبرنا للدلي أنا مسؤول كام مدح وين أنا ضيع عي رجع الكوليستيرا ما شكل صدي أنا كوهاي وحبان حرينا يا وحبان قبنا يا توتصو حرتي وحا حرين كرت المدح أذاب أباها إن مقدشة لها حرين مدح ويد سلاشن يكودي وحيد عاكو قجرة عادفات قبيل أو باشا ذا يكو قطة غير يساكو قجرة مدح وينه قبيالة جوجي مدح ويد والو فهمي والو أغالي حتى شري فقس بانو لبعي هدا ليله بانتا واح بحينينا مدح ويد واح سعونا يماهان أفر مليادات كله واح مقدشة دقا حقوق ذو ذا مدى فري كرتيد حقوق ظهير شبه لما هو استعيه كرتيد قل مدوك إن أدارك أنت كنتي إن لندن جيس وكوس عويسي إنه ماشي سي جوجر إسكو مدى يكرتيد ماذا حوين وحن كلان نهاي قد يد قبيل جوجي ماذا حوين وحن كلان نهاي باب أنت بلاها هوي أكويس جوجي ماذا حوين ماذا حوين قرن هاو أو نقو أما نين قبيل نقو أو موريان نقو dadka ciidan badan oo habashi watay etiopian watay aa barqacad laga saaray xamar madaxweyne xamar ragba u jooga muusa suudi ahmed daaci abdu qayb diid in dhacde rag mutaallimina ah abshir buqari fiq rag usoo tiib iyo tacab beera jooga muqdisho abdi ftaax shaweeye mustafa dhulow ragba jooga madaxweyne عبد الولي قنيرة هاي سنين مركا دتكاس قبيل كبرت ما ميتسو ماذا حوينا وافا شرنتي بقول كي مالن اقوه الرئيسي وعاك بيح ويسي سفر وعاك انا ما ويسي قرح جوكتا وعاك انا ما ويسي دل وعاك انا ما ويسي اقو صور ماذا حوينا انا بنسلان جبلان دتنا وكانتو وحا فيلي انما هن برتاب سينا يسوا عاي برتاب سين مي مغشا الو اه معنا بشيل لي مغلسه سيفي عم باكو مغلا ولا اه معنا بشيل وحان ربا ادو الى رالك ديكو فرماجي ماشي الدولوك ما هايو توق نمو كو هايا بروح نمو كو هايا وتوق نمو كو هايا فعلا قبيليش كو كو هايا مالك واحا اسكا قدر صنطي واحا اسكا قدر هيدت كيسي الدولو دي اسكا قدر صنطي waxaan u sheegaa umada Soomaaliyeed meel kasta ee joogto waa in kacdaan lagu sameeyaa waa in la qabtaa saddex dhibaato waa aragtay waxa maalin kasta qarax dhacayo shalaato daraad ahaato maalin kasta qarax dhacayso dadka Soomaaliyeed ha kacaan mudaharaadyaha la qabto haddaan ka waxaan joognaa Ingiriiska waxaan rabnaa mudaharaadkeena ka qayb galno dhibaato taalo qorqorena yeelo faramaajo yareeyid kiisa baan laga qabtaa leenahay meesha dowlad ka mid ah qorqorena ka jiro yaa maysiinta saaxiib maxamed bashiir adiga iyo arab iyo daayir ala soo waxaan ii sheegayaa shabad waa diin ee xasan sheekh jannahay xasan sheekh waa in dowlad Somalia, like you.
somali ingiriis ku sugan oo banaan bixi farmaajo lagu soo horjeeday diyaar u ah inay ka qayb galaan madaxweynaha Soomaaliya lagu banaan baxay heerkaas baraysa waxay ku tahay ceeb waxay ku tahay dulnimo waxay ku tahay sharaf dhac war madaxweyne maxaa xamar xuquuqdooda u xaqiraysa madaxweyne war xasan sheekh maxamuud madaxweynaha Soomaaliya xilka kugu wareejiyay shirki ka dhacay Belgium-ka Brussels wuxuu soo waday gudoomiyihii gobolka Gedo gudoomiyihii gobolka Bay gudoomiyihii shabeellada hoose gudoomiyihii shabeellada dhexe meel la xaqiraayo ma jirto puntland waa la soo waday gudoomiyaasheedii iyadoo maamul goboleed uu ka jiro soo dhawaasho soomaalilandna jirtay madaxweyne waxaa tahay qabyaaladiista qabyaalad xun ay ku jirta madaxweyne weli waana lagu ogaaday muqdisho gobol kasta oo koonfurta ku yaalna banaan baxyo laagaga soo horjeeda dhacayo waana soo noqon doonaa haddii allah awoodo la raali ka noqdo barnaamijyadeena tixraan ka dhigi doonaa waana mahadsan tihiin intii ka qayb gashay intii aanu u suurta gelin mawduucyada waa ay socon doonaan qabyaaladda quranka ee ku jirta madaxweynaha isla weynida faanka iyo been abuurka intaba waa ka hadli doonaa haddii allah awoodo lihi raali uu ka noqdo waana mahadsan tihiin waa saaxiibkii maxamed bashiir xaasho idin leh waqtiga idin wacnaado